ama adiga ama qof saaxiibka ah ma ku dhacday in asoo wadada maraayo gabar oo xoogaa gaadgaaday inay ka soo hor baxday oo markaas caloosh isku celiyay? Fidego maanta waxaa marti igu ah Xasan. Xasan wuxuu ka mid yahay dadka aan kooshka u ahay. Xasan waa walaal Soomaaliyeed, wuxuu degan yahay waddanka Norway. Xasan maanta wuxuu afkiisa nooga sheegaa muddadii aan kooshka u ahaa wixii uu qabsoomay. Wuxuu kaloo noo sheegaa hawshan intuusan bilaabin lacagtii raashinka uga bixi jirtay. Wuxuu kaloo noo sheegaa lacagta hadda raashinka uga baxdo. Marka adiga fidegan fiirsanayo, waxaa laga yaabaa sheekada Xasan motivation inay kuu noqoto. Marka fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa fiirso. Soo dhawaada minika minikiini waaye adiga walaashay walaalkay. Hadda channelka ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir, waxaan ahay fitness coach. Fiidiyowga intaa gudag galin, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa fiidiyowgan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share kareysaan. Hadda weli subscribe lihina, fadlan subscribe leh. Soo dhawaada minika minikiini waaye. Xasan, hoosha marka bilaabaysay meeqa kiilo ahayd? Haddana meeqa kiilo tahay? Wallaahi hawsha markaa bilaabayay waxaan ahay 70 iyo waxaan ahay 8 kiilo ahay. Haddartaan waxaan ahay 68 kiilo. Maasha Allah, wax 3 bilood ka yar 10 kiilo ka dhacay. Dad badan oo na fiirsanaayo markay maqlaan 10 kiilo, markay maqlaan wax badan uma maleynayaan. Laakiin ujeedka ma aheen miisaan in la rido, ujeedka wuxuu ahaa baruur bes jirka in laga bixiyo. Marka Xasanow, ma islaahid muddadaasaan u gaaban jirkaaga uu isbedelaa? Walaa horta mar laba maba is dhaay mise maa waxaan is dhaay macnaha yani waxay kuu qaadanaysa macnaha waqti aad u badan kuu qaadanaysa is dhaay. Marka naftigii macnaha yani xoogaa waxay ila noqoto wax aad oo loola yaaba ah. Waxaan xasuustaa bilowga hawsha markaan bilaabaynay baruur badana caloosha iyo agagaarkeeda kaa saarneed. Haddana wax baruure dhulkaas kama saarna. Marka ma is lahayd bal baruurtaas si sahlan ay meesha uga baxaysa? Wallaahi waxa waa macnaha yani waa labada horta meel ugu adkeed ahayd. Marka man is dhayn ba si oo sahal labadaas meel ay ku baxeen. Marka haddartaana maasha Allah ma fahanta waxa waa muddadaas aad u gaaban waa in asaas aan isku bedelo. Maasha Allah waxa waa aad macnaha yani aan kaga mahadcelinayaa in adiga aad sabab u ahayd. Waa mahadsantahay brother, shaqada adaa qabtay, ani barnaamij bes ayaan kuu soo diyaariyay. Xasanow, bilowga markaan bilaabaynay sawiro ii soo dir markaan ku dhahay waa ka xishoonaysay. Hadda muddo kadib markaan ku soo waco xaafadaada dhar la'aan ama adoo dabagaab iskuugu jira ayaa joogtaa. Marka farqi weynaa u dhexeeya marka la fiiriyo kalsoonidaada, bal kalsoonidaada maxaa iska bedelay? Wallaahi horta kalsoonidii horta waxa waa laba aa iska bedeshay kalsoonida, ma fahantay? Kalsoonida waxa waa dadka badanaa waxay u maleeyaan midda banaanka u maleeyaan. Kalsoonida midda banaanka waxaa ka muhiimsan midda gudaha ka muhiimsan. Marka waxa waa kalsoonidii banaanka iyo midda gudaha labadaba maasha Allah waxa waa boqolkiiba boqol. Maasha Allah. Xasanow, ragga qaarkiis isbeddel markay isuubiyaan markay timaado dhanka dumarka oo kalsoonidooda kor u kacdo, dumarka markay timaado dookooda xoogaa kor u kacaa. Bal adiga ka waran hadda isbeddelaa suubisay, ninkaas xarakoon ayaa tahay, bal dookaaga ka waran kor ma u kacay mise weli meeshaa joogtaa markay timaado dhanka dumarka? Wallaahi maasha Allah horta waa aad u mahadsan tahay. Wallaahi horta kalsoonidooda maasha Allah waxaa waa boqolkiiba boqol, ma fahantay? Marka qofka markii kalsoonida ka badatana wax waxaa gala qobla dhaha gala, ma fahmi qob waxaa dhaha oo kale. Dadka qaar oo kale waxaa is leedahay macnaha yani in wada sheekeys xataa in dhexma macnaha qofka qof kuu qalma, ma fahmi? Marka macnaha yani kalsoonida marka dhabal ay noqonaysaa, marka sidaas daraaddeed waxaan dareemayaa marka in macnaha yani meel kor hadda aan taagana maasha Allah, ma fahmi? Maasha Allah, rag badan oo xataa samarka jaakad ku labisan oo rabin calooshooda iyo waxooda in la arko oo kalsoonidooda aad u dhimatay, maxaa kula talinaya raggaas oo kale? Wallaahi horta raggaas waxaan kula talin lahay midda koowaad, ninka ragga horta macnaha yani wuxuu nin rayb ku yahay waa in macnaha yani jirkiisa macnaha yani iyo caafimaadkiisa isku dheelitiran yihiin, ma fahantay? Marka muhiimna maaha qofka jirkiisa macnaha yani inuu murqo yeesho, inuu murqo u googoonaado. Muhiimadda waxaa waa qofka ninka ragga raynimadiisa macnaha yani nin inuu yahay isku dheelitiran oo calool iyo lahayn oo dabal lahayn oo cajarar waaweyn lahayn oo naasa lahayn, ma fahantay? Oo macnaha yani maanta sheega oo soo gataa macnaha yani waxa waa ku soo baxaa, ma fahantay? Marka waxa waa una waa adigoo maanta macnaha yani in raga ilaah kaa dhiga boqolow kaa dhiga lixda lixaad ilaah kuu dhammaystiray ama wadan horumara jooga ama u awoodo oo ninka macnaha yani facaahay oo 9 bilood ku dhashay in macnaha yani isku meel wada imaaweyseen ama iyadoo kuleel jiro kaleeto macnaha yani jaakad weyn macnaha yani ku dadantahay aflaata kasaa xoogay waxaan dhihilaa waa nasiib xumo. Marka qof walba waxaan wuu suubi karaa, ma fahantay? Marka wax aad u weyna ma fahantay? Waa adigoo waxa waa noloshaadii oo
نو مامتكي كنا ولد وأديكو معناه يعني حال ساعات أو نحكي لسه معناه يعني ما هو عثمات كذا ما فهمت أو انتظر هذا نسكه بيزيد ترين كذا أسوي بده هذا ترين أسوي بك أنا ما وقت وين ما هو معناه حال ساعات أما فرت دقيقة ونقدر أسوي بده مهم جدا سؤال أبشروا هوش أنا تأكل جرتي معك وقت كا والله سؤال أدو أنا أقسم هاي أنا ودي سأرجعنا مركي كو إن أنت تا معناه يعني إيسو هبس إيسو دياري دي واحد وقت كورت وقذة وقذة وقت كده حكى لما هن ووبن يتغذى مركي وحاسة ده مرة وحاسة ده حوجي حن معقول معانا سدا مركي هذا الكلام يا مركي دي بحسوس ده هذي وحن معناه يعني أنا بروفيشنال وإيه أني آمن وحن السماء هذا مركي ده بقذة مركي وحن قطين إن لا مر استعماله ما الله سدح ما الله فرت ما الله وهريدي سدح مر عمل حتى نقجرت وادي وبن مرق دم بمعنى يعني الحين نقطة إن عشية عن كلب كتير هذا المرق دم الحين نقطة وحي لأن أنا كلها فيها نقطة بمفهمتي ويراتو مرق سناجي وحيوان سيد هذا حق شتو مرق قدر وقت كده لكن نقول على وحي ما شاء الله أو إلا هدر تان معنا يعني ندي كده أد معنا يعني ودري ما مفهمت عارفات كده نادو فيها يعني أنا سبع وقى أنا سنة بقول كده بقول ما شاء الله أبشروا لكن هذا الكلام وحاكد دمينه يا هشين كانوا كوكو بدنا لكن ضد بدنا الصومالي مركي مقلان ميسان اسكريديس وحي سو حسوسنا ان جاجل ام وحي ان جاجل اسكو ديلاي بل ادنا وحالدا راشنكا اوغو بدنا ددكنا وحي اوماليان ان جاجل اسكو ديلاي بل ددك ساس اميسن مركي ميسان الاسكريدا ان راشنكا دن لا اسكو جرو او جاجل اسكو ديلو ددكا سو كلام حالدا والله ددكا سو حان ديلاي ان فكرت قدين ددكا سامسين كله وحا واقفكم مركو دايت سمينا هرتو وحي كو خيرتاي معناه ان قفكم مركاس معناه يعني او معان لو انا هدا وحا سو مرتي لو معنا يعني معانا شو مرت ما فهمت مد قجار إيو لا لبقى دو بريس إيسو قروا أرك ما فهمت مد وا أرك معنا يعني غبار بس إيسو قر مركا وحاو قفك مركو يا بروفيشي مركو يا وحان أسيا يقان سيدة معنا يعني وحان أو بلقلا يعني مركو حان ليلا يقو لا يتدام مقشين يس موسو دعين باهيال اسكو دلاي أبشرو رد بضان فعود وحاكر ريبي عجز مركي مقلان دايت يا مركي مقلان جيم وحي أمالينا أنو حاس وقت بدن إنو كبحايا بل أديقا جيم كان مالنتي ما قصع عكاق بحضو راشي ديارس كان ما قصع عكاق بحضو معلومة ما ستهاي أنا هرتا جيم كمانتو حايقا بحضا حال ساعي برا حايقا بحضو صح راشي ديارس كان وحاوا لباتن تقيقو وقبلنا راشي معنا يعني أدلو ديارنا ما سيديا ومركو رايت انتا لاد كوجي راشي قد ديارس جيلي ساعد ديارس اسمه بلايب مركو روحا لقيا بقى لقد صدر ده قال ما سهل ساعنا وكجر معنا ما أنت روح شيء اللي وحابي له لكن ده تو حوا وحير معنا يعني بريز كذا معنا يعني بيكو كرنة جيك وحاسة هذا السنة سا فبعد ما تقدر الجنة وطبعا تقوى بس لا تنتقى أسكره وبنان وبيسوق بيجود هذه كان مركز معنا يعني معنا تلا في عنتها عنت في عن أسكول ديال ترى عنتي وعثمان له يديكو معنا يعني ترى إن كذا سوبي يديكو ما شاء الله وحوا معنا يعني وحد أسكول توتوسيهم مركو حوا هؤمودن إن مركو وح حل بدن إنه انتظر إنك قاعد ناسا. إيه أنت هوشان بلا من كهر وحقيقي شكتي بدن أبناك إنه وح كسر عيون جرتي مركو مركو في ريسيت مركو أبناك وح كسر عيون جرتي ما يقل عجة أي راشين كاجا بحجرتي هذانا ما يقل عجة أي كاجا بحضو. والله هرتا ما ستة هي معلمه هو إن أنا هرتا مركو ريت وحارب واسك عيون جري أنت عارب إنه واقع عيون جري مركو أديجا وانا دريم كرت اقفك مركو معنا يعني وحو رب اسكعونا انتو ربو كعونا وحاو بنانو كعونا وقلو معنا كعونا اسي وحاو وح معنا يعني قف بلاين له ما اهن مرك بنانك اذيقا ما ننتي ويران مرك انا معنا وحساس استعمال اذيقا بقول لي اذيقا كنت كرونو يقب حجرتي معنا وحياو ما لا يعني مفهن تعبتا عبتاني وحاو جوكلادي وحياو مفهن يمر مرة وحاو اكسترا وكلاد مركا معنا عمتا عادي مركا عن موكو سيجرتا لكن هاد ديرتان ما شاء الله وكل وحاو بيحي هذي بناكا قعن جلوي وحاو مركي وحي آه حسابي هذي اول موس هذي العكس دح بقلو ان او هذيقا ايرو عمل هذيقا حاو معنا يعني ويسيب قرود ما سدح كنو كرون سيوي غانان دادكو نروجي يعني اوكي مركا بناكا وحكا عن جرتي وحكو وبيحي جرتي العكس دح بقل او يورك بضن العكد هذا استعماشي سي مد غورغان راشن غورغان ايغوني اسيا اوكي لعق بدن واي هذا كورن بل راشن عافمد لا عنتا علوشا دبوخينايو جيركا وقروح بدنادي
لعقت راشنك كاغب حضنا لعقتي اول كاغب حجرتي ويكيرتها أدي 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 وحام معناه دريمة أسامة دقالة بدأنا نسوي أنا وجركي وحكب الدري عفماتكي كل سوني ذي ذي يعني هو دقالة معناه يعني هو أي أو إيسف كرسمة صوبته وحوا سدح كنا وكرن والعير معه وحوا قفك سدح كنا وحوا سدح بغلا دولار إيجي جبوا مركز الله فيرس وعدنا نبيش عودن كي مركا أنت سوف إذا إيه ما المركفة إيه ذي بدنا ما شاء الله ما شاء الله سيفي أنا كو فهمي أبشروا ee ma ku qanacsantahay in aan coach ku ahay ee muddadii aan coach ku ahaana waxyaabii aan ku heshiinay ma ka soo baxay mise maalintii wax ku soo diray wax ku soo diyaariyay isku keenay base macnuhu ma santahay horta aan coach waxa waa macnaheeyo rajo coach ku isku mid ma ahan coach waxa waa qofka dadka qaar waxa waa waxbu soo qoraya kadibna dib gaalay dana qofka soo dhahay marka adiga coach kale iyo macnaheeyo waxa uu band uu duwan tahay qofka hadda professional tahay macnaheeyo wixii yaqaano oo hadana qofka waa soo ceysa waa dhirigelinaysa hatta qofka xaliga marmar maalintiisa inuu xogay aad ahaan oo kale xogay ka jabanta oo kale waxa training aad igu waa soo ceysa waa dhirigelinaysa wixii weydiinaysa marka kale waa waxa ugu duwan tahay macnaheeyo yani waxa waa qofka dhan walba ka dhirigelinaysa fahamt so marka waxa waa qof waxa taa macnaheeyo yani oo shaqadiisa macnaheeyo yani yaqaano marka ma sha Allah waxa waa waxaan dhilay kulli boqolkii boqol aan ku qanacsanahay in macnaheeyo yani ku jaa inuu leedahay maasintana hadaan mudan abshiro barnaamijki training oo aan ku soo diray sidee u aragtaa barnaamij walba oo training ah aan ku soo diray fiidiyowyo u gooni ah ayuu watay fiidiyowyadaas waxa ku arkaysay training walba sida loo suubinayo marka training ki aan ku soo diray fiidiyo u watay ma fududeed in training ka sidoo lagu soo diyaariyo aa u raacdi wallahi horta ma san tahay in training ka sorta training ma sha Allah oo aad u fiican waxay oo adiga labada maalmo u horeeyay qofta waxa laga yaabaa xogaa kasto in kasto macnaa yani ee dibta laga yaabaa laakiin marka dambe wala qabsana wax walba waxa u baahan yahay la qabsi u baahan yahay marka training waxa waa train aad ugu qanacsan awl waxa waa birta raw waxa rab iska qaadaji laakiin training kaade adu kulli jadwalka isoo suubisay raashin hadeen noqoto iyo hadeen noqoto training-kan meel uguma baxinba marka waxa waa wadadi macnaa itustay meel aan u baxmale saasa marka isbedelkaas weyn uu ku imaada saas waayo laakiin ma fududdahay in la raaco maadaama fiidiyo uu wato walaal horta ana ahantiide xogaa wax yar dhalada maalmaha ugu horeysa waxa wax yar ugu adkaad laakiin easy waa marka dambara waa easy aad u fududdahay si fiican laakiin jimicsiga hore usuubin oo kale hadaa meesha kuugu soo daro fiidiyo uu wataa fiidiyowgaas waxaa ka arkaysaa sida saxda ah ee loo suubinayo marka qofka haduu weligiista jimicsigaa suubin fiidiyowgaas haduu fiirsado uu arko sida loo suubinayo wuu suubin karaa jimicsigaa markaas way u fududaanaysaaba abshirow ugu dambeyntii ragga rabaa noloshooda inay wax ka bedelaan kalsoonidooda kor u kacdo raggaas oo kale maxaa kula talin lahayd wallaahi raggaas waxaan kula talin lahay in ragga fadhiga kar kacaan ay caafimaadkooda ku dadaalaan waayo waxa waa inta badan ani waa dareemi karaa dhalinyarada markii macnaha yani qof ay arkaan train suubinaya ama aad ahayd oo kale tuurada personal train aa qabsado oo kale waxaa leeyahay qofka camal xogay waxmaha ka qaadan camal waxmaha si ka ah wuu waashi adeed qofka waxmaha si ka ah leeyahay sababta waxa waa qof wuxuu ku xisaabtamayaa macnaha yani see qofkan u siinaysaa lacag u siinaysaa dan wuxuu ku si xisaabtamayaa burtiinkaas iyo qofkaas iyo waxas oo gagadana xataa wala siyaaba wax la yaab la tahay laakiin wuxuu ogeyn asiga macnaha yani in macnaha yani intaas ninkan oo fiirina in ka badan oo macnaha inay uu baxay oo tan asigana u sii dheer caafimaad darra u sii dheer raash xuma u sii dheer runtu xuma u sii dheer waxa u sii dheer macnaha life style-kiisa macnaha yani aad u qaldan ma fahanta waxa u sii dheer qofkii markii oo koor imaado kale inuu isqarsho ma fahanta caloosha isku cisho kale ama macnaha maanta jaakad la ku jiro kale ma fahanta marka waxa waa qofka marka waxa waa hadii oo jirkiisa ka shaqeeyo oo caafimaadkiisa ku dadaalo ma aan qofkaas inuu qarash badan ka baxaa ma ahan inuu hawl badan ama process badan gelaa hadii raashi karisi wax walba haday noqdo marka waxaan dheelay arrinta sida loo moodo ma aha ma fahanta nin faxa macnaha yacni intii oo la yaab leed ama ku mashquul leed ama macnaha yacni waxaa waa difaca oo markaasaan u fiirisid oo dhiireed warrin ninka maxaa waa camal wafid waaye intaa dhiireed axsan macnaha adah laguu mashquul intii dad aa ku mashquul lahayd marka taasaa ka dheelay anigo fadhiga halalka aan dhiilay aniga ragga adduunka ragga adduunka macnaha yacni aan lamid noqono maasha allah abshir waa daa kula kaftamo ama adiga ama qof saaxiibka ah ma ku dhacday asoo wadada maraayo gabar oo xoogaa gaadgaadaya inay kasoo hor baxday oo markaas caloosh isku celiyay waa waxaad ka helaayo ma fahantay waayo waxaa mugtahay waa waxaa dhaan nin weyn waxaa dhaa hadalkiisa kaftamna ku dhamaystaarin mugtahay waxaa la kulmo waayo oo macnaha qof ila socdaba ma fahantay kan naga leexay camal waa ma fahantay marka waxa waa qofkii marka waxa waa
qofkan wuu awooda maanta train isku soo qori karaa lacag wala bixi karaa kooj oo qabsan karaa raashinku iska habee karaa ma fahanta waxa wixii maanta adigu wixii dhan maanta dhan adigu awooday in xoogaa waa laga fiicanyay ma fahanta lifestyle kisuku caafimaadkaada ugu jiraba in macnaha yacni oo noloshaada wax ka bedesho waayo waxa adigu maanta 30 jir ama 30 jir haddii aa u egtao kale qofka jiro kale waa wareer waa mabshir aad iyo aad umahadsan tahay asxaabta fiidiyoga meeshaan ku soo gabagabeynaa fiidiyoga intaa ka bixin adiga fiidiyoga fiirsanaayo haddaa kooj u baahan tahay diyaar aan ku ahay kooj waa kuu noqonaa ani marka ku leeyahay kooj aan kuu noqonaa macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu soo suubi oo kuu soo dir oo meeshaas iskugu keen dambeynayso proceska dhan waa kula soconaa waa kula xisaabtamaa wixii khaldamana anaa bedelaayo haddaa diyaar tahay waxay igala soo xiriirtaa emailkan asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin mar koobaad mar labaad mar saddexaad daawashada fiidiyogan aad daawateen waxaa noo ballanay fiidiyogan fiidiyoga ku xigo ballanteennu waa caafimaad iyo muruq.